xogayaha xiriirka carabta iyo wadamada islaamka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ambaasador axmed aadan dagaal safiina ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo uga yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda somalilan oo sheegay ciidamada booliiska dalka kenya ay ku xidheen magaalada nairobi uu sitay baasaboor diblomaasi ah oo somalilan ah run ahaantii wuxuu ka hadlay arrinkii xadhigayga isagoo oo ku sheegay in qadiyadaasu ahayd mid baasaboor wixii laygu xidhay nairobi xadhigaasu mu ahayn mid baasaboor ee wuxuu ahaa shirqool laga maleegay magaalada hargeysa oo xisbiyeysan oo loogu talagalay in lagu wiiqo abaarihii aan u gurmidaynay shacabka jamhuuriyadda somalilan qadiyadda xadhigaygu ma ay ahayn baasaboor eeyaan la marhabaabinin xadhigaygu wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed oo ahaa inaan argagixiso aniga iyo 7 mas-uul oo kale oo xisbiga ka tirsan oo ragga ugu sarsareeya ay yihiin lagu soo eedeeyey waxaa taana caddeyn u ah warqadda loo soo diray wasiirka immigration police ee dalka kenya ma ahayne waxay ahayn xafiiska antiterroristka ee ah xafiiska la dagaalanka argagixisada safaaraddana waxaa loo weydiiyey waxay ahayd inay xaqiijiyaan baasaboorkanu inuu yahay baasaboor saxa uu qofkanu sito arrinkaasayna ahayd waan u mahadcelinayaa safaaradda somalilan ee dalka kenya qodobka koowaad wasiirku wuxuu sheegay xilkii aan u hayay jamhuuriyadda somalilan intii aanan iska casilin xilkaasi oo lay magacaabay 2009kii aan hayay xilkaas ilaa 2015kii muddo 6 sano 3 bilood iyo 8 maalmood ayaan xilkaa qaranka u hayay oon jamhuuriyadda u hayay waxaan la kulmay 3 madaxweyne 6 wasiir khaarajiyo 9 wasiir diin awqaafeed iyo in ka badan 22 wakiilo arrimaha xajka ee dowladaha caalamka ay u soo dirteen gaar ahaan dowladaha islaamka muddadii aan xilkaa hayay waxaan dowladaha iyo caalamkaaba aan u bandhigayay qadiyadda somalilan anigoo xujeydayda u shaqaynaya 6 sannadood oo xaj soo galay ayaan ka shaqaynayay xujeyda soo xajtay 6daas sannadood waxay dhammaayeen 2016 xaaji oon qaranka ugu shaqaynayay uguna wakiilahaa sidaan xujeyda xaqoodii xuquuqdooda mar walba aan ugu shaqayn lahaa run ahaantii 2015kii markii aan xilka iska casilay wasaaradda arrimaha dibaddu way ka jawaabtay iyadoo meel aan ogahay ay aad iyo aad uga damqadeen loona faaray inay wasaaraddu beeniso xilkii aan qaranka u hayay markii ay beeniyeen tv-yada iyo meel walba waxa ka baxday been abuurkii been tahay ay sheegeen wasaaraddu ay sheegtay ilaahay fadligiisa umaan jawaabin ee maanta wasiirka laftiisa ayaa ka dhawaajiyey xilkii qaranka aan u hayay oo uu sheegay inaan ahay nin diblomaasiya safiirna ahaa qaranka u soo shaqeeyey xilkii markii aan ka tegayna baasaboorkii aan soo celin mustafa maxamed cumar star tv hargeysa